Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ayaa kulan maanta la qaatay guddida joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland. Wasiirka ayaa guddida joogtadu ay ka xog wareysteen xaaladda waxbarasho ee dalka iyo muranka maalmihii ugu dambeeyay ka taagnaa deeqdii waxbarasho ee dalka Itoobiya u fidisay Soomaaliland. Deeqdaasi oo ay saluug ka muujiyeen dugsiyada gaarka loo leeyahay. Haddaba kulankan oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale, guddoomiye ku xigeenka guddida joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland, iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada iyo sayniska. Saaka waxaanu u yeednay wasiirka wasaaradda waxbarashada oo halka kan aan xogwareys kala yeelanay arrimaha waxbarashada iyo xaaladda waxbarashada. Runtii su-aalo warbixin ballaadhan buu na siiyey, su-aalo badanna waa la weydiiyey. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee imika dadku ka qayliyo waxaa ka mid ah waxbarashada qaaliga ah. Waxbarashada aad u qaali garowday. Maanta waddanka waxa ugu qaalisan ee dadku ka qayliya waxbarashada qaaliga ah oo markay brevetka u gacan gashay ama inta badan dugsiyada brevetka u gacan gashay aada looga qayliyo baa ka mid ah. Arrimahan wax ka weydiinay, wasiirkuna jawaabo ka bixiyey, kuwaasaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa dugsiyadii dowladda oo meesha kasii baxay siyaasadda dowladdu ka yeelanayso baanu wax ka weydiinay isagana. Waa uu sheegay inay siyaasad ballaadhan dowladdu ka yeelanayso si dugsiyada dowladda loo nooleyn lahaa. Arrimahaasaan runtii wax ka weydiinay. Saxaafaddu siday ogtahayna maanta waxbarashadu waxa weeyaan inay ganacsi inta badan waxa laga qayliyaa ay tahay ganacsi bay u gacan gashay. Ganacsiga bay u gacan gashay. Wasaaradda waxbarashada iyadaa ka mas-uula shuruucda lagu hogaaminayo wasaaradda waxbarashada, manhajka lagu hogaaminayo wasaaradda waxbarashada, kulli waxyaalahaasaa ugu faraha ugu waaweynaa. Waxay iga warsadeen maanta mowduuca taagan ee magaaladu ay ka wada hadlayso oo ah wasaaradda iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Wixii xog ahaan ka haya waan siiyey. Dugsiyada dowladdu ay leedahay kor loo qaado oo tayadooda la kordhiyo. Cali Maxamed Xuseen, Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.